munaasabada ay ahayd mid similga iyo maamuus lalo soo agaasimay isla markaasina lagu qabtay deegaanka halaya ee bariga caasimadda Hargeysa ayaa ahayd mid lagu dhagax dhigayay jidka dheer ee isku xidha magaalada xeebada Berbera iyo waliba magaalada ganacsiga ee Togo Jaale waxana munaasabadii dhagax dhiga jidkani ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Muusafe Maxamed Umar Agjar wafdi ka socday dawladda Imaaraadka madax masuuliyiin iyo marti sharaf lagu casuumay munaasabada dhagax dhiga jidka dheer ee isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Togo Jaale jawiga guud ee munaasabada dhagax dhiga jidka isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Togo Jaalena waxa uu ahaa sida tan gooreti halkaasii ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdullaahi Abukar Maxamed waxaanu ka waramay muhiimada jidkan leeyahay waxaana ka mid ah hadalladii wasiirka runtii maanta waa maalin taariikhi ah oo aynu joogno inaannu dhagax dhigno isla markaana aynu bilaawno mashruucyada badan ee sugeynay ee Berbera corridor shuruucu wuxuu ka kooban yahay 104 km oo wada ah qabeel 10 km oo ah Hargeysa bypass 7 bridge oo insha Allah la dhisi doono waxa kala kamida airportki civilian ka aha ee Berbera imiga lacagta inuu ku qarash gareeyayna waxa weeyaa waa 112 million insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu muddo 22 bilood ilaa 23 biloodana mashruucaasi qaato haddii Allah ka dhigo geesiisa isaguna waxa halkaasii ka hadlay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Muusafe Maxamed Umar Agjar waxaanu ka waramay muhiimada iyo faa'iidada ay leedahay jidka isku xidha magaalada xeebada Berbera iyo sidoo kale magaalada ganacsiga ee Wajale waxaanu ka waramay muhiimada wadadani u leedahay wadamada Itoobiya iyo Soomaaliland hadalladii madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalidana waxa ka mid ahaa sida aad socotaan iskaashiga dhaqaale ee ka dhaxeeya Itoobiya iyo Soomaaliland ma aha mid maanta bilowday waa mid soo jireena oo ka horreeyay xitaa xukuumadii u dambeeyay ee jiray dalka Itoobiya guud ahaan laba shacab aad isugu baahan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliduna si gaar ah ayay ugu sii ay tahay mid xiriir gaar ah la siinay Soomaaliland waxaa markaa jidkan uu noqonayaa mid sii xoojiya iskaashigii taariikhiga ahaa ee dhinaca ganacsiga ee soo jireenka ahaa. Waxaan rajaynaynaa in ay korodho isdhexgalka bulsho ee ay keenayso isdhexgalka dhaqaale ee ku xidhan doona marka jidkan uu dhamaado oo sii xoogaysan doona. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan hadda ka bilowday. Ugu dambeyntii isaguna waxa halkaas qodobad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka waramay faa'iidada wadadani ay u leedahay labada dhinac isagoo ka sheekay muhiimada jidkani u leeyahay Soomaaliland waxaanu sheegay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaana ka mid ahaa hadalladii madaxweynaha maanta halkan waxaan isugu imid inaynu markhaati ka noqono dhagxadiga dib u dhiska iyo ballaarinta jidka Berbera Wajale oo loo yaqaano Berbera Corridor. Jidkan dhererkiisu wuxuu noqonayaa 210 km wuxuuna Soomaaliland ku xidhayaa Itoobiya dal dhaqaalihiisu xawli u korayo dadkiisuna ka badan yahay 100 milyan laga yaabo inay soo socdo in gaaro 120 milyan kuwaasoo u baahan marin badeed oo aynu doonayno inuu tartamo dowladaha jaarkeena inuu qaybtooda ka qaadano u adeegiska 100 milyan ee Itoobiya iyo shaqaytooda dibuluska jidkan waxa uu marlabaadka wuxuu ka labaad ka yahay mashaariicda maalgelinta kaabayaasha dhaqaale ee Soomaalida oo ka kooban yahay ka ugu mudan yahay ballaarinta iyo casriyeynta dekedda Berbera taas oo waxa uu sheegay uu si fiican u socoto labada mashruuc marka lagu kaabo ee lagu daro suuqa xorta ah Berbera Free Zone
iyo garoonka madaniga ah ee Berbera waxay door muhiim ah ka ciyaari doonaan horumarinta dhaqaalaha gobolka iyo kor u qaadida isku xirka gobolka iyo kor u qaadida nolosha Soomaalida. Mudanayaal iyo mar weyn, maalgelinta jidkan wuxuu ku yimid deganaanshaha dalka Soomaalida iyo dimuqraadiyadda ka hirgashay iyo isku duubnaanta dadka Soomaalida, taasoo markay u sii xoojinaba dhaqaalaheedu korayo dalalka caalamkuba inay aaminayaan ictiraafkeedu doonaa la kulmayo. Maxamed Cumar Daariq, Star TV, Hargeysa.